بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدا وضيال ميل كاستان نغدا ونيسان كسو دواد وركا تلفزيون كعالمي ستار تي في ويدين كيمن ايا حرونت ستار تي في اي كل دايما قال دا عير قابو وركنا هدي ربيد ما وحاو ديارين ويدين لسو عسيانيقو عبد الرحمن احمد السرا قد بدا وراركينا كو عالم كي دل كان ويدين كد ديارين ايو دور كرونا وحاكم دا magaalada burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa maanta ka furmay shir weynihii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga u ciid. Ciidanka gobolka Awdal ayaa soo bandhigay maadooriyo tiro badan oo ay ku soo qabteen hawlgal ay fuliyeen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay heshiis ay la gashay Ahlu Sunna wal Jamaa'a. Xeerilaaliyaha qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in dhawaan la soo gabagabeyn doono kiiska u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ee la xiriira badda. Iran ayaa xukunada ku riday in lagu soo eedeeyay arrimaha basaasnimada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roonaatan iyo iminkana intaanan gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ankor raisi yo qaddar yar o xayesisa.